mid ka mid ah hadafyadii ugu waaweynaa ee ay xukuumadda Soomaaliland ka lahayd khalkhalgelinta hawada ayay ku guuleysatay muddo 18 gudahood ayaana hawada Soomaaliya ay timid darajada labaad iyadoo oo markii hore ahayd darajada koobaad haddii ay lambarka 3aad timaado hawada Soomaaliya waxa si rasmi ah ula wareegaysa hay'adda duulimaadyada caalamiga ah ee ICAO madaxweynaha Soomaaliland maalinimadii shalay ahayd ayaa waxa uu sheegay inay xiri doonaan hawada oo ay sii socon doonto diriirta Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa dhinaca kale saameyn ma ku yeelan doonaa heshiiska ay Soomaaliya la gashay waddanka Turkiga heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya ciidamada Turkigu iyaga oo biyo badeedka Soomaaliland soo gelay ma fulin karaan damaca Soomaaliya warbixinteennana ayaynu qodobadaasi ku falqaynaynaa diyaaradaha ugu badan ee dul mara Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa ay maraan dhinaca Soomaaliland iyadoo oo dhinaca Soomaaliya aanay adeegsan duulimaadyo tiro badan ayay tani ka dhigaysaa goob istaraatiiji u ah duulimaadyada adduunka Soomaaliland taasina waxa ay keenaysaa in sida ugu dhaqsa ah badan loo soo farageliyo muranka dhinaca hawada ah iyo kala jiidashada Muqdisho iyo Hargeysa ee hadda socda maamulista hawada ee ay dhinacyadu isku haystaan ayaa halisteedu ay badatay waxaana si weyn loogu hadal hayaa warbaahinta caalamka ee waaweyn Soomaaliya ayaa hawada si ay gacanteeda ugu soo celiso waxa ay u adeegsatay dilal qorshaysan iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aanay waxba uga suurtagelin hawada Soomaaliya oo ahayd meelaha ugu ammaanka badan 30 sanadood ee ay Soomaaliland si kala maqnaayeen ayaa haatan halis badan ay ku duugan tahay maadaama Hargeysa iyo Muqdisho ay isku haystaan taasina waxa ay sababtay inay hawada Soomaaliya timaado darajada labaad haddii ay u gudubto darajada saddexaadna waxa la wareegi doontaa hay'adda duulimaadyada caalamiga ah ee adduunka oo markii horeba gacanta ku haysay hase yeeshee dhowaan ay kala wareegtay Muqdisho tanina waa sababta iyo hadafka ay diblomaasiyiinta Soomaaliland ka lahaayeen inay hawadooda la wareegaan oo iska diidaan cagajuglaynta iyo cadaadiska ay Soomaaliya u adeegsanayso awoodda kaliya ee ay iyadu gacanta ku haysay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay sii socon doonaan tallaabooyinka ay Soomaaliland qaadayso ee ku maamulayso hawadeed ilo wareedyo hoose oo warbaahinta xuquuqal heshayna waxa ay sheegayaan inay Soomaaliland si rasmi ah hay'adda duulimaadyada adduunka uga codsatay khad gaar ay iyadu u leedahay oo diyaaradu raacaan kaasi oo ay ku beddelan doonto Muqdisho FIR oo markii hore ay wadaagi jireen waddanka Soomaaliya haatanna ah kan la isku haysto Soomaaliyana inay wadooyin kale oo dhuumaalay siiyo furto ayay si weyn ugu hawlan tahay waqtigan xaadirka ah iyadoo oo ku guuldareysatay diriirtii diblomaasiyadeed ee heshiiska dawladda Itoobiya iyo sida oo kale maamulka hawada oo Soomaaliland si rasmi ah u wareegtay 12kii bishii 2024 Soomaaliya ayaa qaaday maalinimadii shalay ahayd talaabo ay u arkayeen inay wax badan ka bedeli doonto heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya waana heshiiska Turkiga ah ee ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka ee magaalada Muqdisho kuwaasi oo sheegay in dawladda Itoobiya ka difaaci doono badaha Soomaaliya hase yeeshee arrintan ayaa ah mid aan waxba ka bedeli karin heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland madaxweyne Biixi ayaa mar kale maalinimadii shalay ah ku celiyay in heshiiskaasi uu fulayo iyadoo aanu waxba ka qaban karin madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa dhinaca diblomaasiyadda ciidamada waddanka Turkiga oo ay Soomaaliya sheegtay inay xeebaha difaaci doonaan ayaan iman karin guud ahaan xeebaha Soomaaliland maadaama oo aanay rabitaanka shacabka ahayn sida oo kalena dawladda Soomaaliland waxay heshiisa la gelin dalka Turkiga hase yeeshee waa tallaabo ay ku maaweelinayaan shacabkooda iyo nafahooda siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya kuwaasi oo guuldarro xoogan iyo wajigabax siyaasadeed kala kulmay isurtaagidda heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya